kulanti waxaan wanaagsan dhammaan shacabka Soomaaliyeed daliya dibad meel kastoo ay joogtaan waa anigoo Daahir Cabdulla Calasow waxaan halkaan idinku qadimayaa maanta oo aan idinku soo jeedinayaa khudbadeedii aan sanad walba jeedin jiray waxa iga afeefa khudbadeeda sanadlaha ah ma qosayso inaan ahay wariye inaan ahay wasiir inaan ahay mataqaanaa arrimo kale waxay qosaysaa kaliya khudbadeeda anigoo ah muwaadin Soomaaliyeed oo magacayga Daahir Cabdulla Calasow waxaan ku cabirayaa fikradeyda khudbadeeda way ka duwan tahay khudbadii hore sanadii hore aan soo jeedin jiray khudbadan waxaan u hadlayaa qabyaaladda iyo Soomaalida waxaan ugu horeyn khudbada ku soo qaadan doonaa qodobadaas kor mara waxaa kamid ah xasuusta sanadkii tagay 2012 iyo aragtida ama rajada sanadka cusub 2013 waxa kale oo aan ku soo qaadan doonaa riwaayadii loogu magac daray horumarinta Soomaaliga ee Djibouti ka dhacday waxa kale oo aan khudbada ku soo qaadan doonaa xasuuqii ka dhacay Somaliland iyo damqashada beesha Arab jeegaanta cusub ee Risimka iyo jabka joogtada noqday ee Beelweynta Hawiye waxa kale oo ku jira tiiraanyada taariikhda madaxweynaha soo mara Soomaaliya iyo fariin ku socota madaxweynaha cusub Xasan Maxamed Cali Sow isbahaysiga cusub ee Daarood iyo isku tirintooda labada buurood jalaafada Ismaaciil Umar Geelle la damacsan yahay Jamhuuriyadda Soomaaliya goorma bilowday khilaafka dhiigshiid iyo waaga cusub maxay 6 sano kadib sidee tahay xaaladdu waxa kaloo anugu hadlayaa hanjabaadaha joogtada noqday ee beesha Siilaanyo iyo kaftanka sanadka khilaafyada ka jira Puntland iyo Galmudug rajada Farool iyo Cabdi Qaydiid waxa kaloo anugu hadlayaa dhibaatada haysta Soomaalida ku nool Kenya horumarka kilinka shanaad ee Soomaalida iyo heesteeda aqli yare indhahayga maalintii ilmada ay buuxisay iyo geesigii yaraa ee Jimcaale oo ahaa wiil aan arkayay telefishinka asagoo dhiig baxay kuna geeriyooday booraba markii xabad lagu dhiftay falkaasna waxa uu ahaa iga xasuusta inuu yahay fal aniga xasuusiyay 1992 dhacday ugu dhacday waxa kale oo ku jira khudbadeeda labada jeer ee xalka bixiyay Faysal Cali Waraabe iyo sababta waxa kale oo aan khudbada ku soo qaadan doonaa fursad aan ku maalgelinay suxufiyiinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan dadka loo dhibaateeyo Soomaalinimada iyo dan la'aanta dawladda Soomaaliya waa sidee noqon doonaa mustaqbalka wasiir xag la toosiye waxa kale oo ku jira khudbadeeda sanadka saadaasha sida Somaliland noqon doonto waxa kale oo aan ka sheekayn doonaa labadii jeer Cabdirashiid Dahabshiil maxkamadda isla hor fariisanay iyo hanjabaadiisii 2009 waxaan ka sheekayn doonaa masabuurba maswahabar jecle xifaaltanka suugaanta iyo bareeraha abwaan ilka jiir ayaa qayb ka ah yaa ii hanjabay ma beesha dhexe dhammaantood mise beel gaara waxa kaloo aan shacabka Soomaaliyeed iyo anigaba ku faahfaahin doonaa Djibouti ma geli karaa qof Soomaaliya asagoo aan qof Djiboutiyaan aqoon ama qof gudaha Djibouti ka aqoon beesha Mariixaan waa wadaniin Soomaaliyeed USC waxay ku qaldantay Saada Cali Faqash Xalimo Qalifna Mujaahidad sidoo kale maamulka Siilaanyo wuxuu ku qaldamay weerarkii Kalshaale aragtidayda website faraha badan ee Soomaalidana waa ku soo qaadan doonaa waxa kale oo aan ku soo qaadan doonaa
sababta wararka waaga cusub ay ugu bateen ka hadlida Somaliland Odri State iyo Qaatuma waxaa ku jirta aragtida sheekooyinka ama ka sheekaynta qabyaaladda iyo ilqosolka sheekada la magac baxday Allah qabyaaladu kullah barnaamijkaas hadda ayaa idin bilaabayaa